halkani waa kaawankii hore ee xoolaha lagu gowracay ku yaala degmada ganacsiyeedka Wajale gobolka Gabiley. Kaawankani oo dhowrkii sanadood ee ugu dambeeyay bartani ku yaalay ayaa dadka ku dhaqan deegaankaasi kaawanku ka dhaway waxay cabasho badan ka muujin jireen kaawanka oo dhifra badan ku haya balse laakiin dadka deegaankani ku dhaqan ayaa tiraba dhowr jeer hore maamuladii kala dambeeyay ee Soomaaliya degmada Wajale u gudbiyay cabashada la xidhiidha kaawankari iyadoo maamulkii horeyna dhagta lagu siin cabashada ka soo yeelay dadkani balse laakiin dadaal dheer uu sameeyay maayirka degmada Togwajal Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed uu weheliyo xogayaa fulinta dowladda hoose Cabdullaahi Xasan Soomaale iyo maayir ku xigeenka degmada Togwajal Maxamed Xuseen Maxamed waxay ku guuleysteen inay kala raraan kaawankan xoolaha lagu gowracayo ku dhex yaala bartamaha xaafadaha dhexdeeda haddaba dadka ku dhaqan xaafadahani oo maanta iskugu soo baxay damaashaadka ee farxadda ay ka muujinayaan kaawankan laga reebay bartani ayaa waxa ay ku ammaaneen maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajal kaalinta ay ka qaateen sida ay u kala reer lahaayeen kaawankan oo dhif fara badan ku hayay waxaana ay sheegeen in mas-uuliyiinta hadda gacanta ku haya maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajal ay ku guuleysteen inay kala raraan kaawankani iyagoo sheegay inay dhif fara badan ku qabeen dadka ku dhaqan xaafadahani sidoo kale shacabkan oo iyagu hadalkooga sii wataa ayaa waxay maamulka ku ammaaneen doorka lixaad kale ay ka qaateen muddada xilka haya waxqabadka la taaban karo ay ka fuliyeen gudaha degmada Togwajale isagoo halkaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen sida tan waxaan ku mahadnaqanaa in Ilaahay hirgeliyey fulintii kaawanka oo laga raro magaalada dhexdeed anigu khaasatan waxaan ahay guriga ugu xiga ee deyrisu uu ku dhigsan yahay kaawanka saacad kasta oo aad guriga soo gasho qadmuunka guriga hurda kama seexanays masaajidada waa saas oo kale marka waxaan u mahadnaqayaa oo ammaan u soo jeedinayaa gudoomiyaha degmada Togwajale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed gudoomiye ku xigeenka Maxamed iyo xogayaha Cabdullaahi Xasan Soomaale sad Ilaahay khayr ha siiyo maamulka nadaafadii waxay ka taliyeen magaalada nadaafadii shacabkooga ka taliyeen xadiis nabiga ah (alayhi salaatu wasalaam) nadaafatu nisfun min al-iimaan aw shatrun min al-iimaan nadaafadu waa qayb iimaanka kamida marka waxaan ku dhiirigelinayaa u damqashada ay u damqadeen iyo juhdiga badan ee ay geliyeen kaawanka cusub ay dhiseen iyo dadaalkayga iyo horumarka ay ka qayb qaadanayaan haday jiidata tahay haday sariimada tahay haday xabaalaha tahay haday MCHD contribution ka magaalada ay ku darsanayaan aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka dhalinyarada taariikhdu tahay 28/12/2022 waxaanu joognaa kaawankii xoolaha ee degmada Togwajale waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka magaalada Togwajale gudoomiye Cabdiraxmaan gudoomiye ku xigeenka Maxamed hoggaamiyaha Cabdullaahi Xasan Soomaale waxaanu mahadnaqaynaa maadaama ay kala rareen kaawankii oo soo iyo magaaladii oo isku dhex dulmanaa ay noo kala qaadin maanta waxaanu mahadnaqaynaa inay magaalada caafimaadkeedii ka taliyeen inay magaalada bilicdeedii ka taliyeen inay magaalada horumarkeedii ka taliyeen maan ugu mahadnaqaynaa waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka magaalada oo hawshaas maanta noo kala qaaday waxqabadka kale ee maamulkan intay joogeen magaalada ku labsadeen waxaa ka mid ah inay kala rareen gud xashiishkii iyo xabaalihii inay kala rareen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay haday tahay sariimad haday tahay MCH dhammaan uu dhammaystay gibigeediiba uu dhammaystay maanta waxaan joognaa finalkii ugu dambeeyey goolka waxaa qaaday Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed ayaa koobkii qaaday kii dahabka ahaa ayuu qaaday waan ku mahadinaynaa caafimaadka Allah u siyaadiyo caafimaadka Allah u siyaadiyo xeradhiigta oo caqabad ku ahayd bulshada Togwajale oo xanuun laga qaaday oo ayda iyo dhiigu isdhex jiifo waxa weeyaan ninkii arkay uma arkay maanta waxaan halkaas ku nimid inaan u mahadnaqno gudoomiye Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa la shaqeynaya ee dhalinyarada firfircoon dhibaatada ugu weyn horumarka ballaaran markii laga yimaaday ee hore ay sheegeen adeerkay Idris waxa caqabada koowaad ee meesha taagnid ahayd xeradhiigta magaalada ku dhex taala waxa weeyaan dadku way kala dhibaato badnaayeen dadka jaarka ugu dhibaato badnaa oo yar yar bay haystaan cuntay cunayaan caafimaad darray ku keenaysay masaajidada u dhowa dareemaya annagu xataa meheradaha suuqa aanu haysano macmiilkana weydiinayay maxaa meheradahan ka uraya iska daa dadka u dhoweeye meel jooga magaalada saxaafada iska daay marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa gudoomiyaha dhalinyarta waxa uu qabtay iyo wax ka wanaagsan ma qofka damar ku qabtona in la amaano ayaa qurux badan dee markii caqabada timaadaba waan soo yacnaayo kan u xumeeyay dadka oo dhan isku yimaadaan xumaantu baad markaa iyaan u maleynayo in la sheegi yaqaano oon wanaagga dadku aanay isugu iman karin aad iyo aad baan u dhalinka dhalinyarta ee gudoomiyaha u soo dhaweynaynaa waxqabadkiisa wanaagsan ilaahayna cimriga ha u barakeeyo iyo ubadka ha u barakeeyo maanta waxaan wadnaa mahadnaq weyn Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed waxaanu aad iyo tiimkiisa waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa iyo xoghayaha dhammaan tiimkiisoo dhan howlaha faraha badan leh ay ka qabteen degmada Wajale ha ugu weynaato halkaan maanta taagannahay oo dhibaato weyn bulshada reer bulshada reer Togwajale ku haysay oo guryaha ku haysay oo meerada ku haysay oo masaajida laga tukan kar la'aa urteed iyo dhibaatadeeda gudoomiyaha qurunkaana dhaafiyey iyo xoghayaha
يا مهدل وحوي نلول ديد قران كنولين تاقدها قلد ما نفري ما نان عشين كرين أيد هو ندم يسي تدبي نقر عن تي دوي نقر عن تي قرن كأي ديجا يا هل كان وقسو قليجي وحوي ما يشرارك أرتفع وض أركتان قري جيجا واحد دولي على حارش بحالين كمان عبين مجرار خير وحوي حورتو تواحد ما هدي جلسي دتة يا مجرارك كده توريس دوميها أيام محد الله بعض له الحمد لله رب العالمين وحن كوري أرطه وأنا لقوف رجع وحن كوري أرطه وقلده وحن كوري مركل الصاق له إن محي هذا يعني وحكو بختيان وأنا بين لهجاتين أيام لمودي الحمد لله رب العالمين صدق قدومي يا صامري وتشعل صدق كه قدومي وأنا وضع تقني واحد أنا أرطه كلينا كشقيست هو كهجات الحمد لله رب العالمين قدوميها حجينتا نجار هري أرطي الحمد لله رب العالمين توك بدن نوان كسوجنا قدومي عبد الرحمن هدعني يا قدومي هدا ضيار له قرنك يا قرمونك أنو شوق كرويني نجار هراي يا نهار توم هدعلي ويا وحوي نبعت بدن بنجاه يستي أيد عروتي نجا قادنا يسي أقل ذي نوجو سوق لي يسي نلال حم بانقنا علي وحوي مركا أقل ذي دلي ما دحر ورتش محايد وجود انتي وحنوم هدعلينا عبد الرحمن قدومي مجارد تقو شال أدوم هدسي ويا وحوي يا ضيار أو قرنا يا نرشة يسد الله نولان كرام يا مجارد يا بلع ده يا وناجي قرنا يوي dadka waaweyn ee maskaxdu daasho fakaran waaye markii horeba waxa fiican dadka yar loo sidaayay maxaydi maamulka iyo gudoomiyada iyo maxaydi loo sidaayay dadka yar soo koray maskaxdu way shaqeynaysaa wax soo bar khadir abdi abdullahi telefishinka caalamiga badda story 4 tv degmada ganacsiyeedka wajale gobolka gabiile abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkada dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaas la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab dahabay ila degada shirkada Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka dahab